هدي ساعدها لقى بلاه وأنا لقى بحواي الله سعانا لقى بحواي عيدا كل لقى ساري واي وحنا كوب باغينا إن الله سعانا الله يسقطها قرني ولي بنا وح أهان نقطة مصبيح يوح وضه وحلاط القاضي كرماه دارضه لا ما أدري يا باق نبضت والله وحدير النباق على هذا وهذا قال منا أنا أكثر وضت كاس للاين أيو نينكي كاهرية كل الحكومة قدت كاو جرب استاجي أعطان كله أسكري ونيو بوليس أو صادر دات كاقرب استاك وركم بوتلان وإنت أصوح إذا ما هذا ستاهي وحنا دينا ديانا كل بكا ورقيني سيد مالا أوضو أدنا حقا أوضر الساق نلبان تواد دي دي مربنا لما راعينا دولة لما نهين أسألم أنا وحبا الشقة اسكوما لهين داراد وحبا كوما له وإساق حتى قدو بيرسا كوما جيرو أهلا إن شاء الله قدو بيرسا إذا عضيك أهلا إيه وقبيل إساق ليرة أمي إيدور وحدون طامدها داروت ما أقرأ ما قصي بكرتان إذن مرة عايو دولة إذن لمن نقون عايو كوا أدلاي نيسان نوا داروت لبانتا لجري إيو لبانتا حق سو جهدي وحاوا لغتك إيا إساق إيا داروت با إسلاك داروت بي نقون إيسا إنت داروت بان أشيغا يا إساق داروت بان لين داروت أو ملكستو أدوكتان فرديغا كاكا وحال الله ناي وعيال كيني يدومر كيني يعلمة دينوي داروت وحكو هالي ريسان يهي لاس عانو حبادنا موربين لكن حباد حباد با كاردك أنا وضا ياش ماشي مريان مري ميمان لينك اللي يا موسى هندراب يا عيال كيسا وماشا كاني ربي وان كل هارت اعتراف كون وغيكو كتلا قعانتا داروت ملكستو جاي قعانت صوماليا هدان ما انت لو قرمر دادكاس وان meel looga soo harin ina waxba hagaagin aniga waxaan ku baaqayaa dayaal in lala galo nimanka isaaq ee foosh oo eeda aynu isugu nimisaa ka xanuunka ka jira laas caana ka jira ilaahay idinkiisna waa ka gungaareyna wax fiican buu ku dhamaanay hadii uu san muuse dagaalka ka joojina muuse dagaal dhab u arkaya dagaal dhab ah oo runa buu indhaha saaraya ha ku tala galo هدي ساعدها لقى بلاه وأنا لقى بحواي الله سعانا لقى بحواي عيدا كل لقى ساري واي وحنا كوب باغينا إن الله سعانا الله يسقطها قرني ولي بنا وح أهان نقطة وصبي يهرت هرجيسة أحد هذا ودت كلها يكر عجز كلها هي وبعض ميون حمر هو مفقه شوية وحكروا بكل شيء شيء كوي يسوي أكتر أكتر ناقة مرفوع عنك معارض كهاي إرو الردت كلها سعودي عروت كلها سعودي وهرجيسة يكون حلاي gar hajis bulayay iyo hargeysa dhaxdeeda ku leeyay war idinka marka ma fikiraysaa xagee joogtaan marka idinka wax dawlad lama leeyahay wax uu ninkaasi rabo midna ma jiro kursi baan ninka u cad Soomaalidu waa wada indho waa wada adduunka waxa weeye casri baa waxba jira wax qof walba wuxuu yahay meeshiisa lagu ogyahay ana waxa la yahay marka dadka reer buldan iyo dadka daaroodka iyo dadka kilalka jooga iyo dadka meel kasta jooga ee beesha daarood u dhashay oo dadka maxasta ee caruurta iyo dadka la leenaya ka ku dilayay kulama dhalanin kan dhul baahanta ee waxa weeye dadka leenaya ee xagga ka baartay la soo waxayay midna ma tala ma haya mid dadkan ma tala ma aha anu waxaan leeyahay walaalayaalow dadka hal garab joogsan ina cagjar uu dadkaas la leenayo ninkii ka horeeyay kilalka xukuumadda dadka uu garab istaagi jiray aatan kulo askari oo new boris oo soo dir dadka garab istaag war kan buutlaan oo intaas oo ciidamadaysa tahay waxaan adina diyaar kulba ka horgeynaysaa meel uu wado adna xagga u dir macal diyaarina israac xagga u jeedsada waxa la yaab leh ninku wuxuu isagu diiday oo Soomaali oo dhan kaga tagay isaga oo beel kaliya inuu ku khasbo dadka kale la yaab leh waxa la yaab leh hargeyso meesha waxa geeyay siday iyagu qabaan duulin ay diidayeen Soomaali intaasoo sanay ka maqan yihiin intaasoo sanay Soomaali ka maqan yihiin oo goristaag baan nahay oo saasaanahay bay leeyihiin Soomaali bay ka mid ahaayeen oo loo jeclaa dadka maamul markaa jiray dhib ay ka sheeganayeen bay meesha ku tageen say iyagu la tahay waxaa muuqda inuusan waxa waxba ka jirin ay wax kale wateen waxay saaka sabayn ba cadaynaya maxaa jira waxaan anigu shalay diiday inaan cabdullaahi sanaad ku khasbo laba wejibay ka muuqanay
inuu san aniga rabo waxaan ahayn inuu iga sabeeyo ugu dul qabeysto iyo inuu san waxba garanaynin oo u geeyneeso markii horena kibir u geeyay hadar wax kala rabo waxaan ka gaabsanaynin sool waxa ka socda wax Soomaalinimo ama wax islaanimo ama wax darisnimo ama aha wax macnaha la qaadan kara ma aha ehelima ma aha waa wax kale weeyo si kale u muuqdo adeerayaalow Soomaaliya qabiil baa loysu laayay dowladdii markay meesha ka baxday sidii rag hore u yiraahdeen adeer qabiil qabiilka adag ma jiro xaqiiqa marka loo hadlayo dhul bahantii hadduu daacad yahay mama baahna daaro diyaartiba laakiin nasiibdarada meesha ku jirta waxa weeye oo xaqiiqa oo aan laga gaban karin dhul bahantii asaga labada lugood isjoobinaya labadiisa gacmood buu isu goynaya war xaqiiqa weeye wax beelayayna isu sheegin dhul bahantii hadduusan raalli ka ahayn isaaq halkaa ma yimaadeen dhul bahantina kuma laayeen dhul bahanti asagaa islaayay hadday dan u tahay hadday dhibaato u tahay dhul bahanti soo ficaaltan ficiladaas dib isugu laabta maxaa ku yihin halkaa fadhiya Lascaanood waa gobolka Soomaaliya gobollada ka mid ah waana gobolka kaliya ee disputed area maanta kaga jira caalamka ama Soomaaliya gudaheeda ma jiro meel ay kaga jirto dhul lagu muransan yahay see loogu muransan yahay haddii lagu muransan yahay xagee leedihiin ma lihidin dhulkan aa leedihiin aada sawirada ku soo gelaysaan waxaa la hadlayaa si qaasa dhallinyarada dhul bahante ama Jubbaland jooga ama laan kale jooga ama Hargeysa Burca fadhiya ama Buuhoolle miiga fadhiya xataa kuwa miiga fadhiya oo baadiyaha jooga way awoodaan qoryo wada haystaan war maalmoba laba jifoo dhul bahanta isdagaala markaasaa hub loo kala keenaa waay danta guud aana looga loogu gurmanayn waan ognaa annaga wax jiro dhan laba jifaad ee maanta isdagaasha ah hubkii lagu dagaalamayay oo labada jifo loogu kala hiilinayay xagee aaday war kal shaala raggii horeystay aaway may galaan dagaalka war waa gumownay shan habeemaana seexan anaga maalmoba waar casina xiran wax badan oo ku jirtaa male war dhalinyaro ay kaca anuu dhalinyaraa la hadlayaa waa dhiidhiyeena kuwa kismaa jooga dhaqaaqaya kuwa kenya jooga oo dhaqaaqa dhul bahantow dhalinyarow dhalinyaro way waxa waddanka leh oday calooshiisa u shaqaystay isagaa u shaqaysta isagaa leh calooshiisa iyo danihiisa iyo siyaasiyiinta annaga nooma ahan waxaa ka dhul bahanta la hadlayaa haddana markii haddeerta dagaal dhaco oo lagu dilo nin dhul bahanta inay cambaasho kala dilo jaac siyaada soo safanaya no ha la dilo aabahay hadduu dhalay wallaahi dhul bahanta inuu ka hadlay qodobka ha la saxiixo nin allaale ninkii cadow la socdo war 10 sano waxaan leeyahay dhul bahanta waan la gumaystaa war waa hadli la'naa war waan kaftami la'naa war waan buuxnaa marka dhalinyaro dhul bahantow sida hala isku dhaamay lama diray baaq nabadeed wallahi waxa diranaa baaq colaadeed waa dagaalameena ninki noo hiilinayo qabiil noogu hiilinay daaro nimo noogu hiilinayo ha noogu hiiliyo waxaan markaa halka oranaya aniga oo maxay la yiraahdaa hagoogan calankii Soomaaliya anigoo hagoogan sharaftii Soomaaliya anigoo hagoogan midnimadii Soomaaliya anigoo hagoogan maxay la yiraahdaa qarannimadii Soomaaliya in maanta la igu dilo in maanta laygu dilo calanka buluuga ah ee dushayda suran in laygu dilo maanta waa mid caalamkuna ka yaaban yahay ummadda wixii islaami caqligoodu maxay la siliimka ah ee maskaxdu shaqaynaysana waa mid ay ka yaabayso hala waxaan oranayaa federaalka madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan oranayaa oo cod dheer weliba aan ku oranayaa Soomaaliya ayaa tiri madaxweynahan u ah Soomaaliya ayaa tiri madaxweynahan Soomaaliya soogii sanaag iyo cayn kama mid ahamiya Soomaaliya sanaag iyo Soomaaliya sanaag kama mid ahamiya asalkeeda barnaan maxaa la yidhaahdaa haday kamid tahayna maxaa kasbay calankii Soomaaliya ee buluuga caalamka caanka ka ahaa maxaa la yidhaahdaa marka saa loo waro dadku xaaladu istaagto in lagu dilo in lagu dilo maxaa keenay inay isaaqna yidhaahdaan anagu Soomaali ma doonayno la jinsiyad ma lihin la calan ma lihin la jahal maxaa la yidhaahdaa federaal ma lihin in iyagii atoodi qaadido hadday maxaa la yidhaahdaa caamad tahay hadday maxaa la waxbarasho nooceed ku tahay hadday dhaqaale tahay adiyada ka tahay qismigood aan siinaya hadhow tina anagana lagu dilo inta hub iyo dibaadna lagu soo iibsado dumarkii maatida lagu xasuuqayo taamiya ku qanacsan tahay madaxweynuhu taamiyad ku qanacsan tahay sideebaad dadka Soomaaliya sanaag madaxweynaha ugu noqonaysa hadii aadan ka dhigdhigayn oo aadan oranaynin war dadka sida ka daaye
ان دروا دراويش وا ددكي مخالي علنك سومالي انجلترا دغالمي اي دليي علنك مانك كدلب بنايه مخالي يرادا ان ميلولبا سومالي كدلب بنايه اي ان لا اوغولين ان دولك مخالي يرادا او كدحو ما فهمتي.